بسم الله واحد مدد 2 اكس سكوير ماينس 5 اكس سكوير بلس اكس سكوير ماينس 4 اكس سكوير بلس 10 اكس سكوير بينها اوكي ان انت مركا انه هينو واحد اللي وا لايك 10 سوي كاتش بيركي سوام هاي لابا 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 هديك بير وكل الدوانا هذو دي وان لايك تايمز ان واحد تحكي انه وا لايك تايمز وي هذا ما دبر دمنت اي ود لايك تايمز هي واحد نورمينا كولكتي collect like signs collect like signs waxaan oranayna calaamadaha isku midka kaas muxuu taa balas balas bin soo qaadanayna yaa kala balas soo taa x square no waxa balas buu taa and 10 x square isna balas buu taa saddex balas waxa wataan hay balas waa like signs wada like terms laakiin maxaan kula duwan calaamadaha kula duwan kana muxuu taa isna daba minus buu taa one minus 5 x square ya kala minus wata iyo minus 4 x square and wax way saddexda balas ka wataa way soo tagayaan power kan waa aniga horeyn ku soo sheegayo power ku xasaamin kuma yeelnay oo maxay noqonayna in halka laba inoo yeelo halkaan 1 by noogu qorsoon laba waxaad u geysan hal saddex saddexna waxaad u geysan aan ma garanaysaa 10 oo 13 x square kan mid ka soo qaado ama waxa tiradaban ku yiri laba x square u geey hal x square waa saddex x square saddex x square na waxaad u geysan maxay 10 x square baaday naga soo baxaya 13 x square baaday naga soo baxay labadani waa same sign arday mar haday calaamaduhu isku mid yihiin way soo tagayaan deedna calaamaduna isbedeli mayso ka dhaxaynaysan balas noqon mayso bal balas form kale isku dhufanayo imika labadoodan calaamadu way ka dhaxaynaysan deedna waxaan leenaa minus 4 iyo minus 5 iyo minus 5 iyo minus 4 way isku tagayaan maxay waa minus 9 way labada x square na mid ka soo qaado ama hadaad farta waaweyn ku qorto waxaad tiraahdaa 5 x square 4 x square ku dar waa 9 x square markaynu wixii balaas ay isu soo geynay minus kina isu soo geynay aakhirka waynu kala jareynaa ilaa like times marka 3 iyo 10 x square marka laga jaro 9 x square maxaa soo haray meen 4 x square soo haray haddaad baahato maxaad oranaysaa 3 iyo 10 9 ka go 4 baa soo haraya labada x square na mid ka soo qaado wax saameyna kuma yeelanay that's last answer su'aashayna siida deen soo qaadano waa chachaf waxaan haysanaa waa 3 divided by 2 x bayn haysanaa minus 1 divided by 2 x plus 5 divided by 2 x baan ku haysanaa wax kale isnii bedeli waa like terms weya ebal waxaan eegayna dhinaca chachafkana baashuun ku eegayna dhammaan tudu like terms kan x power 1 wata kan x power 1 wata kan x power 1 wata waxa la eegayna waa variable ka doorsoomaha la eegayna een waxa la eegayna waxay waa doorsoomaha weeyaan waxaan xagga hore aljabeerka ma aan ka soo noobay variable hadaad maqashaan waa maxay waa doorsoomi wal variable kuma noqonayo doorsoomi x soo kale 5 bay noqon kartaa 6 bay noqon kartaa 8 bay noqon kartaa waa iyo kale constant kuma noqonayo marka constant kuma waxay waa 3 iyo kale 3 3 gaan buuhanaya 5 4 kale 5 5 gaan buuhanaya minus 6 6 minus 6 gaan buuhanaya marka waxa variable skin eegnaayo doorsoomayaashaasi inuu eegna hadii doorsoomayaashu isku wada mid noqdaan jibaaradu isla kaadaan waa like times way hadaba marka hore aan wixii balaas aan isku soo marin waxaan ayaa 3 divided by 2 x plus 5 divided by 2 x minus 1 divided by 2 x arday intaas wax la mid tahay hadaan maqashaan 3 divided by 2 x waxay u dhigantaa 3 x divided by 2 hadal soo wareeday 5 divided by 2 x muxuu u dhigmaa waa 5 x divided by 2 this sum loo qoro iyo hadii sum loo qoro ci same way minus 1 divided by 2 x nam muxuu u dhigmaya waa minus x divided by 2 oo horgali 1 kii x horgali 1 kii ma garanaysaa x ta minus 1 ka ahaa umba markan la muujiyo markan la muujinayo x ta toos lagu qaybiyo halkaan maxay nooga soo baxay day chacha bay nooga soo baxay hooseeyo hordhan tuu isku wada mid hooseeyo mid ka soo wada qaatay hadii kala duwayneen isin wada hadalaysan mid baan ka soo qaadan hooseeyo dan maxaa isu geyna 3x iyo 5x baan isu geyna waa 8x misawana idin qoray waxaan hadaa 3x plus 5x baan lahaa minus x dadna labadana isku mid labada isu geey maxay noo soo baxayaan labada markay isku geeyno 8x bay noo soo baxayaan minus x divided by 2 8x marka laga gooyo x maxaa soo haraya 7x baa soo haray war qolayna ma garanaysaa baa shaqada ay halka waxaan qarsan waan baa qarsan 8 baan 1 ka jarnay maxaa soo haray 7 labada x la mid bayn ku soo qaadan hadii ku wada xisaab sameeyo hooseeyo maxay noo yeelo 2 bay noo yeelo
marka 3.5x baan qori karnaa 7.5x noo iskii deyn karnaa saasana ku qorax badan tahay saasana ku wanaagsan tahay een halkaan waxaan ku baranay wax la yiraahdo like terms hama ogaan meel kasta oo dadka hor imanayaan tibahan wax ma jiraa sama like terms ama so unlike terms unlike terms kana xisaabta xisaabta kana qaadan doona intana xisaabta xisaabta kulmi doono wa maxamed cali aadan ilaale salaam alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.